ciidanka booliska deegaanka Soomaalida ayaa saaka hawlgal ka bilaabay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Hawlgalkaasi ujeedadiisu waa sahayd sidii lagu soo qaban lahaa dadka aan xidhnayn face mask ama waxa loo yaqaan ee lagaga hortagayo caabuqa COVID-19 isagoo shacabka lagu soo xoreeyay qaar ka mid ah xarumaha waaweyn ee magaalada Jigjiga sida dugsiga hoose ee Wiilwaal iyo sidoo kale xarunta booliska ee magaalada Jigjiga. Waxaan buuqanay xarunta shacabkaasi lagu soo xoreeyay ee Wiilwaal. Shacabku waxay sheegayaan inayna ogeyn inay dawladdu awaamir soo saartay kaasoo ku saabsan inay shacabku xidhaan face mask ama waxyaabaha lagaga hortago caabuqa 2019. Haddaba shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen saaka marka 8 subaxnimo ayaa annagu warmooga oo la noo sheegay TV in laga sheegay yaanu magaalada soo baxnay magaalada oo ku arnay ciidan macnaha isbuuc dhaafiyay oo shacabka wadooyinka maraya qof kasta oo maray lasoo xarinayo marka sifadii loogu talagalay aanu kala meenay dadkii hal meel isugu soo ururiyay marka waad fiirin kartaan shacabka isbuuc dhaafiyay haddana shacabka magaalada Jigjiga saaka sifo khaldan lagu soo xareeyay saaka sifo khaldan lagu soo xareeyay lana ma ogeysiinin TV lana uga ma sheegin annagu wadada marayna oo ama taksiya qaar saaran yihiin ayaa dadkii lala soo degay hal meel la isku soo ururiyay dadkana wuxuu ka badan ilaa 500 qof marka face mask wuu jiray waa la wacyigelinaysaa laakiin wax lan ogeysiyo la yidhi ciddii face mask xidhanaysaa la xidhi mayna jirin maqal saako maanu ciidamada xitaa wax digniin TV la nooga sheegin shacab ahaan anagoo saako wadooyinkii soconna ambalan soo xareeyay waxaan ka mid ahay shacabka degan dowlad deegaanka gaar ahaan Jigjiga waxaan saaka mina soo xadi markaan soo galahay waa sida aragtaan waa qabaabaashii loogu talagalay xanuunka kirishmeyga bilaahaa bilaa baashan markaa askartii oo waxaan arkay dugsiga sare ku urunaysa baabuurta oona ku soo leexanay deewaanu yeelay waxay dowladdu wacyigelintiina oonu yeelay wax TV aan daawanan ma jirta maalintiina oonu xamaalanaa habeenkiina oonu soo weynaa dadkana si loogu talagalay saloog yahay dowladdu qoondashay baanu qaadnaa wax dheeraad oo ma garanaysa sharcigu ama diiday dowladdu ama war ay dowladdu diiday kuma dhaqanno ee saaka un baan la kulanay qabtan taasi kadib waxaan nimid xarunta booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida si aan uga xaqiijino ciidanka howlgalka sameeyay waxaanan halkaas kula kulanay komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Xasan isagoo arrimahaasi ka hadlaya komishineerku wuxuu sheegay inuu howlgalkani yahay mid maalmahanba socday isagoo shacabka u soo jeediyay inay howlgalkani sii socon doono isla mar ahaantaana ay shacabku xidhaan waxyaabaha lagaga hortagayo 2019 komishineer Maxamed Cali Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi bismillaahi raxmaani raxiim kulib saaka saad soo aragteen ba waxaan bilownay in si looga hortago cudur coronaviruska wacyigelin badan baa maalmaha kulib soo socotay oo dhinaca face maskiga ama afsaabka ama afdabalka loo yaqaan inay dadku xidhaan muddo badan baa hadda la soo waday laakiin dadkii runtii maynan arrinkaasi meena ogaansan ama awurtaas marka saaka waxaan bilownay inaan ku ganaaxdo cid aan face maska xidhnayn ama afsaabka cid aan xidhnayn inaan ku ganaaxno saaka ayaan howlgalkii baan bilownay kulliba saad arkaysiin halkan waa runtii komishinka booliska Wiilwaal waa ka bilownay oo xaggaasaan ku ururayna goobo kale iyaguna badan baa jiray iyaguna aan ku ururaynay inaa sababta saa loo yidhi waxa weeyaan si looga hortago cudurka saameynta ballaaran leh ee coronaviruska oo dadkeenna run ahaantii bulshadeennana dhayal si badan aanba ka muuqda arrinkaas maanta ganaaxi waa la bilaabay cid aan face mask xidhnayn hadda kadibna waa la sii waday arrinkaas bulshadana waxaanu leenahay inay xidhaan face maska si dadku inayna afar ruux ka badan in meel fadhiisanin in la kala fogaado inaan la salaamin kuwaan ayaama hortaas kuwana way socday iyagoona sii dardargelinayna hadda la yidhahda maadaama dadkeenna dhayal si badan uu ka muuqdo hadda ugu yaraan 2 toddobaad la wacyigelinayo telefishinku laga sheegayun deegaanada kalena waa araba la bilaabayo ruux face maska afka ku xidhan si la saqoon macquulba maaba taasiyad waxba kama jirta qaar ba halkan lagu keenaya iyaga xidhaankan dhowaan ayaa ahayd markii ay guddiga ka hortaga caabuqa COVID-19 ee deegaanka Soomaalidu ay soo saareen awaamiro kaas ay ku sheegayaan inay shacabku xidhaan waxyaabaha lagaga gaashaamanayo amaba lagaga hortagi karo caabuqa COVID-19. Cabdicaali Ibraahim, warar Kooriyaal, bartamaha xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiisa. Loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PayC. PayC.